madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay dalka Kenya kadib markii madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Kenya hoggaamiya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalka ugu ambabaxay dalka Kenya ayaa la xiriira sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya shacabka ku dhaqan dalalka Soomaaliland iyo Kenya iyo sidii loo kobcin lahaa ganacsiga iyo wax isweydaarsiga labada shacab iyo labada dowladood ee dalalka Kenya iyo Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi socdaalkan ugu kicitimay dalka Kenya waxa ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shugri Xaaji Ismaaciil Baandare, horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdillaahi iyo horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku sii sagootiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoonyahan, taliyaasha ciidamada qalabka sida dhalinyaro iyo haween. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliland ugu kicitimay dalka Kenya. Madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhigiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed iyo xiriir wada shaqeyneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardar gelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenya waxay kulamo la qaadan doonaan dhigiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinayaa xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.